arrimaha golaha wasiirada ay ka wada hadleen maanta waxa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay jubada hoose ee ciidamo uu soo abaabulay eedaysan Axmed Maxamed Islaam ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay baneeyeen ciidanka ADMIS hadaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas waxa uu si adag u cambaareeyay weerarkaas qeyb mas'uulnimada ah eedaysan Axmed Madobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin waxana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyay in ay kala wareegaan ADMIS goobaha ay baneeyeen isla markaana kaliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weerarro ah ee uga yimaada khawaarijta markii dambe la amray in ay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ee laga horkeenay marka golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun si aad iyo aad ay u cambaareeyeen waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedaysan Axmed Madobe weerarkaas si gaar ah in ay u suurtageliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro goobtaas sida loo ogyahay 207 kilomitir wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray arrintaas oo runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedaysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nooca xiriir iyo sida ay ku suurta gashay arrintaas inay dhacdo